halkani waa jaamacadda caalamiga ee Gedo. Muddo bilooyin ka hor ah, halkan inaad aragto dhir waxay ahayd mid naadir ah. Juhdi iyo dadaal dheer oo mas-uuliyiinta jaamacadda ay geliyeen ayaa waxay ku guuleysteen in jaamacadda dhirayn wanaagsan lagu bilaabo. جامعة دولت مدرسين اسكو تشي ددوين او دل يدبا دا ايا لغو ديساي مركالي ايا اسكو تشي ددوين او قدها لغو ديرينيا